أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلا نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabeen ma calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeel ka furu daawararkii ugu dambeeyay oo habeenima isniin soo galay socodba xasaasi ay ino soo socdo fadlan la joog xuk xasaasi oo ku saabsan qarxii ka dhacay tixsiile iyo shabaab oo ku faantay in halkaas saraakiil culus ay ku dishay sidoo kale waxa ku jiray rag cadaan ah oo dhashay dalkaasi Mareykanka si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa lagu eedeeyay saraakiisha ciidamada hawiye inuu si gaar ah u beegsanayaa saaatee saraakiisha maanta la qarxiyay ayaa waxa la yiri gawaarigooda oo keliya ayuu qarxa haleele maadaama kolonyo badan ay ahaayeen laakiin gaariga ay saarnaayeen taliyaha ciidamada danab master beer yare ayaa halkaasi gabi ahaanba burburay sidoo kale fahad yaasin ayaa waxa la sheegay inuu qabiilo badan hub u dhiibayo faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax gobolka shabeellada hoose lagula eegtay gaadiid ay la socdeen saraakiisha soomaaliya iyo ajaanib isugu jira iyo guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose cabduqaadir siidi gaadiidkaasi oo ka baxay degmada afgooye islamarkaasina ku sii jeeday dhanka saldhigga belidoogle oo ah saldhigga ugu weyn ee dalka maraykanka ay ku leeyihiin gudaha soomaaliya ayaa qarax lagula beegsaday deegaanka tixsiile waxaana lagu soo warramayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacah laakiin inta badan la qariyey wafdigan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose cabdiqaadir محمد نور سيدي ايا وحا قيب كا تليا عيد مدن دنب غاشان لي احمد عبد الله نور بير يري سيدا اي الى حق اوغال لهي سو شيغان الشباب او شيغت مسؤوليه قرحا ايا سو وريسي ديلكا افر اسكري يا داوع تليا عيد مدن غاركا اهي اي دنب يا سرغال كلي بلس الا اي حد ما جيرتو ور مدح بنان او حقيجين يا شيغشدا اي شيغتين اوركا الشباب ور اي سو سارين ايا وخي كو شيغان مجاهدين دا ايا ديغانكا تحسيل اي قرح كولا بيكسدي غاري اي لا سوودين ميليشيات كمريكان كتوبري حقته dhaca ahi waxay xaqiijinaysaa dhimasho afar askari ah halka uu dhaawacyo garaab ah soo gaaray saraakiil uu ka mid yahay taliyaha waxa loogu yeero danab oo lagu magacaabo beer yare ayaa lagu yiri qoraal ay soo saaran ururka al-shabaab ilo ku dhow militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dhaawac fudud uu soo gaaray taliyaha ciidamada danab gaanshaanle axmed cabdullaahi nuur beer yare iyo saraakiil kale balse ay bad qabaan guddoomiyaha gobolka iyo ciidamo kale oo la socday saraakiisha ayaa intaasi ku daray in dhaawaca loo soo qaaday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya si loola tacaalo dhaawaca soo gaaray taliyaha ciidanka gaarka ah ee danab beer yare oo horay ula soo shaqeeyay saraakiisha ahlu sunna ee gobolada dhexe ayaa oktoobar 2020-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee danab kadib markii xilka laga qaaday taliyihii hore ee ciidamada gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo xilkaasi hayay muddo ka yar sanad ahay maadaama qaraabo uu lahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre isla markaasina sidaasi loo beegsaday si kastaba ha ahaatee shabaab ayaa arrintaasi ku faantay waxaa sidoo kale siyaasiyiin badan oo hawiye ay ku eedeeyeen madaxweyne farmaajo in saraakiisha beelweynta hawiye si gaar ah u beegsanayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale kashifaad Fahad Yaasin oo hubeynaya qabiilo degan waddanka Kenya gaar ahaan qaybaha Soomaalida taliyaha nabasugada Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa la ogaaday inuu hubeynayo qabiilo Soomaaliyeed oo dega dalka Kenya diblomaasiyiin iyo baarayaal ka tirsan dowladda Kenya ayaa xogtaani dibadda soo dhigtay iyadoo beelaha hubka la siiyey ay ku nool yihiin gobolka waqooyi bari ee Kenya inkastoo warbaahinta aysan weli caddeymo rasmi ah eedahaasi Fahad Yaasin loo soo jeediyey soo gaarin haddana waxay dowladda Kenya sheegtay in qorshaha Fahad Yaasin uu yahay dagaalo la abaabulo lala galo xukuumadda Nairobi deegaanada NFD ee Soomaaliya leedahay balse gumaystihii talyaaniga siiyey Kenya ayaa waxaa la rabo in mar kale Soomaaliya gacanteeda lagu soo celiyo taliye Fahad Yaasin oo haysta dhalashada Kenya ayaa sidoo kale war ka soo saarin arrintani lagu eedeeyey ee ah in hub uu ku taageero qabaa'ilo Soomaaliyeed oo gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya ku sugan agaasimahanisa Fahad Yaasin Xaaji Daahir waa milkiilaha dawladda Soomaaliya ee hadda dalka ka arrimisa waana saaxiibka koobaad ee siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo sidoo kale ah muwaadin dhalasho ka haysta dalkaasi qadar sidoo kale Fahad Yaasin ayaa ah mashiinka dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina waxaa lagu eedeeyaa xataa ururka al-shabaab inuu gacan saar xooggan oo la leeyahay dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo shirka furay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta daafuray kulan ku saabsan dib u eegista qiimeynta iyo dib u habaynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ra'iisul wasaaraha oo hadalka jeediyay shirkani oo soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa yiri dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah dib u habaynta qaab dhismeedka hay'adaha shaqaalaha rayidka ahi iyo hanaanka maaliyadda wasaaradaha shaqaalaha maaliyadda iyo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ahi ayuu ra'iisul wasaaruhu ku ammaanay kaalinta baaxadda leh ee ay ka qaadanayaan dib u habaynta hanaanka maamul wanaaga maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ahi ee dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in shaqooyinka muhiimka ahi loo qaato shaqaalaha rayidka ahi ee
خبرات دايا وقانتا لح فضلاً دب قدو ورركيني هوري اي علن سيدا ميديا حوك حساسيا علي مهدي سيداد دفه براي كدب او كدب اي حال ارين اي كدع دلك اسلامركاسنا وحاو يري مدحوين فرماج وحاو نقونا يا شعب سيداد دفه براي وحي كدب اي اسلامركاسنا هنجباد علصو دري قرقي عداي او صلاة مدحويني هوري صوماليا مدنى علي مهدي محمد ورئيس غاريس يي تيفيغ صومالي كيبال ايا سي ادك اوغا حدلي حالة دعاكرن اي دلك غار اهان اسمري واغا كتاغن دورو شوين كدلك علي مهدي مدحويني هوري صوماليا يا مركا هوري كديجي إن دلك دب لوغو عليو بربور إيا دقالة سوكي يوحو نشاعة كقادي إني مهم تاهي إن لسميو تناسل آدو علوس سيدوك لوحو إنتاسي كدري حدي أي سن دولة فدرالك الصومالية قبان دورش اللوت نيهي كهور سيدة فبرايو إني دعي سوح أوكو شيغة بلايو تاسو أول جيدو إنو هالكاسي قوحن جبية في اللصومالية إسلام مركاسي سيدة فبرايو حدي مدحوين أوسي جوغ بلايو حن أي دعيسو محاجر الددك هدي اي وذا سنان بلايو ايا دعيسو وحان رجين ايا إلا هيركاس إن ليس لقارين ايو يري مدحويني وري صوماليا علي مهدي محمد سيدوك لوحو سير راعيا وحان رجين ايا إنو مدحوين هدي بفكرو او أخلقيس هدي بفيريو او لا تليال في عن سمايسدو إني ماشاس أرين تقارين او حليو وحال ليسكو قبان ايو وحسا عضو أما اللبسا على قد ما ينكر ايو يري لنعاك لعلي مهدي وهذا الكيسة سيواتا اياك هدلي قرشها حكومة دايكو آدن هرقلين دا دورشة لابكوني كوي لباتنك إيادا او اي مقايهين مامولة جبلان اي بودلان او ولي تاوشك موجين اي دورشوين كدلك علي مهدي ايا سيدوك لهوستك حريقاي حدي تلابة داسي لقادو ان اي دلك او هرسي ديسو انو ديبوغو نقضو ماشي لغا يميد ان لغو كالتاقو قرنك صوماليات حدي تاسي دعدو وحانك فايدين قرن صومالي او دنبا ايو مقع صومالي او دنبا مالين تاسي ايا او اكانيسا نو والبوحو كن نقونا يا تولدي او كيميد قبيل كيسا او عالان اسارنا يا قرن صوماليادنا عدن بي او ديسي كريسو هبا ياراتي مجرتو كن سغال بغل سغاشني كو دي وحانك صوماري انا اوك ايو يري تاسو اول جيدو انو ديارد الراعي قبل كستي اسلامركاسينا قبيلة صوماليات قبي اهان با اوصو توقتو غيسي هالكاسي دورد لو لن يهي لوضا ديستو هذا الكاني ايا كسو اادا يا ايادو ها تان دالك او كجرو مرحلة ادك او كالاقورة هاي اسلامركاسينا او قلاف حوغن كتاغن يهي دور رشد دالك لابكوني كوي لباتان كمدحوين فرماجو ايا الا امينك وحوال باكو اديغ يا اسلامركاسينا وحتناسو لهي اوسن سمينين سيكستبها اهاتي مدحويني هوري دالك سيدة فبرايو وحيد عيلاهي واو كدقي خروجي سي عدان قوريغ ايو ايالا dina akala madaxweyne laftag gareen oo balan qaad culus u sameeyay shacabka xudur madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed laftag gareen oo xalay ku hooyday degmada xudur ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmadaasi kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ah mid is xugureysi ah oo ku aadan xaaladaha nololeed ee ka jira magaalada xudur ee xarunta gobolka Bakool madaxweyne Cabdi Axiis laftag gareen ayaa waxgaradka iyo maamulka degmada u balan qaaday in maamulkiisa uu bilaabayo qorshe go'doonka looga qaadayo magaalada daasi sidoo kale madaxweynaha ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka si wadajir looga hortago deegaanada kooxdaasi ay haystaan madaxweynaha koonfur galbeed iyo qaybaha bulshada waxa ay isla meel dhigeen fulinta iskaashiga lagu wajahayo cadawga malaaqiyada dhalinyarada haweenka iyo dhinacyo kale oo kulanka ka hadlay waxa ay soo jeediyeen in madaxweynaha ay ku garab istaagaan fulinta ballanqaadka uu sameeyay ayuu yiri gudoomiyaha xudur si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo shacabka ku dhaqan degmada xudur ay wajahayaan xaalado adag oo ka dhalatay go'doonka ay kooxda shabaab gelisay degmadaasi iyada oo haatan sare u kac xoogan laga dareemayo maciishada dhinaca kale madaxweyne dani oo tababar u soo xiray boqolaalka tirsan booliiska budlaan madaxweynaha budlaan saciid cabdulaahi dani oo maanta safar shaqo ku tagay magaalada qardho ayaa tababar u soo xiray dufcadii labaad ee ciidamada booliiska budlaan ee ka qalin jibiya dugsiga tababarka ee xorgoble madaxweyne dani ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay ciidamada tababarka u dhammaaday kadibna wuxuu meel fagaara ahay ku daawaday dhoolo tus ay ciidamada soo bandhigeen oo ka turjumaya tababarkii iyo aqoontii la siiyey madaxweynaha ayaa bogaadiyay ciidamada tababarka dhammaystay wuxuuna kula dardaarmay in casharada iyo aqoonta la siiyey ay ka faa'iidaystaan isla markaasina cadowga budlaan ay meel ugu soo wada jeestaan calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid